السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يارتا كروكي بحران بيوتي ان لايف ستايل بين عيم وان سلامي ملك استعاد دونك دعلا سكتوك تنبع اني غن عيمة ولا ليل وحيني كفت سنة ان شاء الله كروبك انا تشير كريسان انا حيت علشان اني قاعد نسوعد سنينة واي اني personal page kayga waxa ku xiran ee shan kun qof way gaareen marka ma ii soo gali kartid calaashan ma kugu darsan kari laakiin walaalay waxa ku darsan kartin group ka beauty and lifestyle by Niciima insha Allah bana la garan lahaa karig laga dutaan hello marka walaalay insha Allah waxaan ربي نان إن سلام هوتا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام قالية سلام كدب ولا لي ولا شين أي واحد لو قلي ران فدي يا كي زي أنت دوبا هي إلا دوكو تاك ولا لي كرال هذا وعليكم السلام ورحمة الله السعودي ولا لك رالها واحد شوق ميل بتشوق غيره عديد أنا سيف عن هذا كرني ولا شيء إنه ولا شيء أنا أي إيسو جود بسي وح إيسو جود بسي محلي رهذا إن الله تلينه رنتي وح كوسو بدن عيا صومالي ذا تدك حاسس كا سيبا وح كوسو بدن عيا تد حاسدينا أو ربا إني محيط علشان قريح الدميان أما كحون دادك حاسس كأه قدومينا يقوليها دادك إسكورس دي عرور داد أما عرور هاي سودالان مياني سودالين رونتي إنتا ولال إلا التالي لإيسو قدبنا عيدا كبادن إيه كسابسن نين إيه كبارس قابا أو دادك هلي ميلك هلي أي كسو قلقلايان هدودو هددا والكي نعيمي هدودو هددا دادك كسو قلقلايو عيدا سي كبادتي marka walaalay waxaan idin kula talay please and please gabadh nin wanaagsan haysta gabadh kana joogto aan nin wanaagsan haysan ninkaaga hayso maxay tahay calaashan heerkaga ka adko ninki gabadh fiican haystana nin baa jira aan haysan gabadh fiican marka walaalay aadna gabadhaada ku filno oo heerkaga iyo carbtada ka adko naagad bar hore istaqaaneen waxba ku tarimays heerkaga ka dumis ma yahay xukuma soo sido way bad suguursan weydeen marka sumad xabanaaneedeen heerkooda ii diiday kanba ii diiday iyo sheekay ii diiday waxa ma jirto marka walaalayaal arinta aniga aad u sii guda gelin suspi laga ay badiday tik haya la wara fa bistu blevil deria fa stuelse so gidi ya ik bi kale orna sam digan hada wara wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal soo dhawaada marka iinan baa hadda waxay ii soo walaal ii garan dhahay babkan taabanay ma halkan ii garan lahaan babay raxulay meel marka walaalayaal iinan baa waxay tiri wiil baa waxay tiri wasparanay wiilka waxay tiri waxaan isku baranay wadan kale uu joogay ana wadan kale aan joogay bay tiri waxaalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatuh walaal soo dhawaada gabadh baa waxay tiri wiil baan isbaranay wiilka waxay tiri isku wadan ma aanan joogin markaan isbaranaynay laakiin reerkiisa ayaan darisahayn isaga xataa daaragti uma aqoon bay tiri laakiin reerkooda ayaan aqaanay markaa oo darisahayn waxay tiri ilaa markii u dhaxeysay 2012 ilaa 2013 dhexdooda ayaan wiilkiis baranay inanta xataa qoraalkeedii halkana soo galay walaalay la akhriyo insha Allah inanta waxay tiri markaan baranay kadib aan xidhnay wiilkii waxaan u imaaday bay tiri guriga calaashan waxay tiri calaashan wadanku joogay garalaha walaa wadankii wiilku joogay ayaan imaaday bay dhahday markan wadankii waxay tiri imaaday ayaan wiilki waxay tiri iskuursanay wiilki waxay tiri balwad buu leeyahay qaad ku cunaa wiil sheegay
wax kasta way igala tashadaa, waa wiil fiican, calshan aad baan isugu kalsoonaanay, saaxiibkay oo kaloo noqday. Wiilkii waxay tidhi waxa uu sameeyey wuxuu la xidhiiray bay tidhi gabadh ay beri hore berigi uu deeyay, aniga aanan isqabin bay tidhi, ay waxay tiri wiil gabadh buu la xidhiiray bay tidhi. Waxay tiri gabadhi way isla hadlaan mar walba, way isla xidhiiraan. Anigana waxay tiri waa masayr badana, markaa maxaan sameeyaa bay tiri nanti, maadaama ninkaygii aan isfahanay ee wanaagsanaa ee daacaddaha wax kasta ii sheegay waxbay ka qaranaynin, qaadkaa kale uu cuno waxay tiri dhibta ku hayo, wax kale wiilkaas malahan sidimuldhuk waay, laakiin dhibta waxa weeyaan qaadka ayuu, calashan naag buu la xidhiidhaa, maxaan sameeyaa bay tiri. Ana waa masayr badan bay tiri, alle marwa marwa soo dhowo walaalo, maxaan sameeyaa bay tiri. Markaa inanti walaaleen maxaa kula talin lahaydeen, haa waa mid kale fatiin, subax wanaagsan sister, maalin wanaagsan anaga, maalin wanaagsan bay noo tahay. Marka walaaleen maxaa kula talin lahaydeen gabadhaa? Maadaama iyadoo reerkeeda dhaqanaysa. Yasmin waxaalaykum assalaam walaal qurxaysoo dhawow, waalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu, walaa soo dhawaada dhammaantiin. Waxaana dhaafay la talin ba hadda socoto, maalin wanaagsan walaalayaal dhammaantiin. Inan baa waxay tidhi waa sida iyadu hadalka u dhigtay qoraalkiina bajkan soo geliyey, inantu waxay tiri wiil baan isguursanay, wiilku waxay tiri waa wiil sanadkan isguursanay, waxay tiri waa ilaa 2012-2013 dhexdooda waan wada dhaqanay, waa wiil daacad ah, wax kasta wuu sheegaa, waxbay kama qariyo, dhibaatada keliya uu leeyahay waa qaadku cunaa. Bini aadankuna bay say u dhigtay hadalka waaye, calashan ma sinno, qof walba nuqsaan buu leeyahay. Laakiin wiilkii anaga oo bashbashii barwaaqo ku jirna bay tiri gabadh buu la xidhiidhaa hore oo ay beri hore is yaqaaneen, ana waa masayr badanahay bay tiri, mar walba way isla hadlaan, maxaan sameeyaa ay sheekadii taaganta. Markaa maxaad samayn lahaydeen gabdhahow? Ninkii ninkaagii oo gabadhay beri hore is yaqaaneen la xidhiidhaaya oo hududuu hadhadhaa samaynayo, maxaad samayn lahayd? aniga Naciima ahaan taas hududuu hadhadhaa baan u aqaanahay. Nimxu waxay tiri adiga hantiyay ee waad ilowsiin kartaa, naagta kale ee ilowsii baan kuula talin lahaa ee maseerka iska dhaaf. Maasha allah, maasha allah, maasha allah. Walaal caruur inay isu leeyihiin kale iima sheegin, taas been ma ku sheegi karo walaalo, ma iisan ii sheegin. Waa laga yaaba xataa inanta inay daawaniso xalay waan ka gaarsiin waayo, qaar badan baa talaa jirtay. Laakiin nimxoy nimo abuu walaal, waxaan bal ninkii adiga oo ilowsiin karta sister, waa shaqo shaqo hor la bilo waaye, shaqaaba gabadha u bilaabanaysa. Gabadha markaa waxay iska yeelyeelaysa waxaanay ahayn nin ilowsi iyo hujuju hadirtaa iyo you know, waay baan u ilowsiinaya ninka hadduu jecel yahay oo uu iga helay oo uu irabo oo aan rabo inaan mustaqbal sida dhaqano, waay buu naagta kale ula xidhiidhaya, waay naagta kale xataa waa la qabaa buu yidhi, ayay gabadhu tiri, waay buu la xidhiidhaya. Wallaahi gruubkani wuxuu uu ii furay indhuhu ii furay, anigu ma ogeyn inay Soomaali far badan oo sidaa u dhaqantaa jirta, laakiin hadda waa ii furanta indhaha, dhegaha ii furmay, indhaha ii furmay, ma ogudaro waayo in saddex qof ayaa hadda waxay ii soo sheegeen, qof walba dhibaatada haysataa inay tahay ama ninka oo la xidhiidhaya naagay beris yaqaaneen ama xaaskiisii hore ama gabadha oo la xidhiidhaysa ninay beri hore isyaqaaneen ama ninka sidoo kale sameynaya, walaalayaal horta dhibaatada Soomaalida haysataa maxay tahay? Why? aniga Naciima ahaan waan maseer badan ahay, beenidiid ma sheegay maseer lay baana, ilaahay amarkiisa walaalayaal, maseerku waa wax inagu abuuran, ma fahantay?
qofba wuu kaga sii dadku wuu kusii kala badan yahay. Haddaanu qofku isagu isku kalsoonayn oo kalsooni aanu isku qabin, aad bay u badan tahay qofka masayrku kusii badanayaa. Midda kale, aniga haddaan iska soo qaadi lahaa gabadha, hadda for example kale odaygayga hadduu idhaho xaaskaygii hore ayaan alaab usoo xidhxidhaya, gurigan usoo yara hagaajinaya, waxbaan usoo sameynayaa, do you think inaan oran lahaa okay go for it? No, wallaahi inaanan dhaheen, ma dhaheen ordo alaab usoo xidhxidh. Alaabtaayo badda ha ku dhacdaan dhihi lahay, haddii aad guriga ka baxdo waa kala furnay, waa kala furnay, ama iyada ugo ama aniga iigo baan dhihi lahaa. Been idin ma sheegayo walaalayaal, aniga iska hadlaya, waay buu ninkaygu naagtii hore ay kala tageen, waay buu ugu sii socdaa, waay waay. Been idin ma ilaahu muu caruur u lahaado, ilaahu maanay u lahaanin. Hadduu afkiisa ka soo saaro xaaskii hore ee aan kala tagnay, waa masaakiino, waxba ma xidhxidhi taqaana, labadana soo yara hagaajinaya, gurigi baa ka yara, meel baa wax ka isa noqdeen, waan u yara tegayaa, waxbaan usoo yara hagaajinaya, ilmaha xanuunsanaya waan usoo yara hagaajinaya, waxbaan usoo qabanaya. No, cagta hadduu gurigaa geliyo inuu cag labaad soo geliyo gurigayga waa ka saari lahaa. Been idin ma sheegayo marwa waxay tiri waa sheeko qoto qoota, exactly waa sheeko qoto qoota. Iyo wiilkiiba xanuunsanaya kaali xaaji hadhown hoos leh, no way. Ama nin ilaahay ka baqay ha noqdo, ama yuusan noqon, nin wadaada ha noqdo, yuusan noqon. But waxay tiri anigu kama saareen isug isug. Marwa waxay tiri okay, hadday caruuri jirto waa inay u sabartaa, qaad waa la cunaa oo reerkana la dhaqdaa, laakiin naagtan uu la dhiidhayo ayaa qalad ah. Exactly, waa la cas. Waalaykum asalaam. Haa, aw walhaloo nimxo, masayrka badani reeruhu u dumiyaa, laakiin haddii aad waxaa la yidhi waxaad qarsataaba way ku qarsadaan ogow. Haddii maanta odaygayga aan ka yeelo xaaskii hore ayuu u tegayaayo wuu soo caawinaya aan ka yeelo, walaal laba qofoo sariir ku soo wada seexday, ay sheeko soo dhex martay, heede way adag tahay sida calashaan ay anshaxa u ilaaliyaan. Ama wadaad noqo ama yaanu noqonin, waxaa laysku soo gelayaa wadaka. Wadaadkaahina wuxuu kusoo gelayaa dar ilaahay baan kuu jeclahaa, dar ilaahay, calafkeenu waa kala dhammaadee, dar ilaahay baan kuu jeclahaa ayuu ka kalena kusoo gelayaa ogow. Ka kalena aan wadaadka ahaynna ma jirto, waa iska soo qulqulanaya. Marka aniga arrinkaygu wuxuu taagan yahay, waa laga yaabaa inaynu ku kala duwanahay, ma fahantay? Cashar ma kuu tufaa intuu yidhaahdo hoosta kasoo gelaya guriga ka waran? Haddii mid kale jirto walaalayaal, ilaahay amarkiisa, hadduu odaygaygu igu yidhaahdo gabadh aanu saaxiib nahay, saaxiibtinimadii lagu wiilaya gabadh bay geli kartaa, gabadh aanu isnaqaanay ayaan alaab soo xidhxidhayaa, hadduu igu dhaho amaan u yara tegayaa, kaafee la soo cabayaa, wallahi been idin ma sheegaya kama masayrayo. Because ninku waa inuu gabdho saaxiiba iyo gabdho wiilo saaxiibaba yeeshaa, kama masayrayo, no. Laakiin maalinta uu igu dhaho x kaygii ama gabadhaydii x wife kaygii baan u tegayaa, waa iga dhammaata. Bal ilaah baan ku dhare labadaas se isugu dhow yihiin, ogaada labadaas soo isuma dhowa. Hadduu maanta igu dhaho gabadh saaxiibaday ah ayaan u tegayaa oo walaashay ah, ana alaab usoo hagaajinayaa, I don't care, xaaduma itamqanayso.
laakiin maalinta uu igu dhaho waxaan u tagayaa xxkaygii baan alaab soo hagaajinayaa baabuurkan ku yara qaadayaa way xanuunsantoo dhakhtarkan geynayaa kabahaaga horay u sii qaadan lahay horay ha igu soo noqon macal salaama waayo kab iyo xaarkeed soomaalidu waxay tiraahdaa kab iyo xaarkeed waa laisku tuuraa buf waa runtay wallahi beenadiin ma sheegayo ha waa ukhti fillaah marwo waa ukhti fillaah ukhti fillaah ilaah dartii aan ku jeclaa سبحان الله ونعم الوكيل اختي في الله انت اللي اسكو سوغلا هدودو هددا هاكو داي وريركو دي راح او لا سو عاوي هداد سي كان اوغا بقيسو دغيس نمع وحي تري راح او لا سو عاوي ماي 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 نمحو مناك وننكيغو قبي تري اياد ليد حي غورياغا عقهيدا سو غلي حاجة حيجة قرقة دقلي الله يناطر مصير إلا ينمى أوه ماي جاد تاس جيري بان جحيجة جيري آن جحيجة عاجي هيدا إنا قرقة دقليو حتى إي فشاكا ورن سو مالدو حتى فل إي بلي لو ريكتا بدل إي فشاكا ورن أنيقو قاوان عن قرقة صبحو نامو قالتا نام يدو قالتا ilka aad aad ah wuxuu muushami ma hadrtaan ku baloogamiya wariya editorada jooji okay hadii aad group ku joogaysa nala joog hadii kale naal baabka ka bax groupkan group kale isku caayay isku aflagaaday ma walaashaa baanahay waan ku xitraamaya editada baanahay hooyada baanahay hadii aad qof wanaagsan tahay nala joog hadii kale na get out والله بلوك يدي اللي دانكو قدر عيه مركا ولا ليه أما لينا در مياب وابا ياب سن ليرا الكعد عدا وتي بلارنا وتي يرا وعليكم السلام ولا رسول الله هذا دمانتي ولا لايك خالق رسول الله هذا مركا ولا ليال إيه مصيركو الله بيرك كلها مروي مسوى نمعو نمعو واحد ترين كا راعو إكس إكس ويف كيس أورع قر جيدا ولا شيء واحد تري نمعو واحد تري نمعو أبو واحد تري والله وان أقوله هاي الله با ليلى قبا واو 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 I have no words شيك أفكي بعد شوق ذكبي سيستر نمحو هورتا ما شاء الله ونكورنا يا سيستر ما شاء الله إلهي سبحانه وتعالى إيمان كاقها كوسي هذيو لكن أنيقا ninkaygu waa kastuuntaydoo kale kastuuntaada ama ninkiskaaga gabar kale miyaad ammaanaysiisaa waa very private bay kuu tahay moogtahay waan kaba suusaya hadan gabadhay gabar kale aan alaabadayda ammaanaysiiyo that's why odaygeygu inuu xaas kale ila guursado daayo inuu sidaa u eego walaal waa okay sidaa ha u eego abateedka soo aruuriyo deenshku waxay dhahaan abateedka soo aruuri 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 gurigana ka cuntee abateedka dhan intaad soo aruuriso guriga ka cuntee that's okay tawa ku raacsana inuu gabdhaha eego that's okay haddana xaflada aadno gabdhaha la cayaaro gabdhaha la sheekaysto kafeega hataba gabdhaha la soo cabo kafe laakiin abateedka hududu hadada ma naga dhaxaysa anaga habarteeday ka tahay ma fahantay
laakiin inaan ogolaado inuu naag kale guursado iyo ha abateedka aba abaya saciidi abateedka soo aruuri ku dheh anigu xataa hee maxaan u labisanaa soo hagaajinaa wiil baa darka soo qurux badan oo waaw maasha allah laakiin remember guriga ka cuntee hududu hadhadhaha ku cuntay nin weligaa gurigaaga ka cuntee bariis kari baasta kari kan kari dish kari jig kari waxaana waa ogtay waxaan ka wada bariis kari iyo baasta kari waxaa waa ogahay sababtu ay tahay gabadha hadday maantana waxaan kugu dhintay xaaji haye ha iska gurto maanta dhan bariis cun waaye 24 saac bariis ku noola waaye marka bariis baad karin kartiin baastaad karin kartiin halkan baad mari kartiin marka gabdhow ogaada insha allah anigu kulli hadalka dee caruur bay daawanaysa hooyooyin bay daawanay ma rabo inaan sii kala dhigbiyey hadalka ood waxaa loo yari geliyaa dhar baa loo geliyaa ma fahanta laakiin hadda intii cirka uun iska eegto tanaada xaaji haye wallaahi laba xabo caanaa baan soo iibinayaa baritolow dhaho naabaliga amse caanuu ku dilay waa ifriday baris cunwaad sheikhyad xataa waa la weydiiyey waxaa la yidhi sheikho gabadheeda saa ma ku samayn karaa saa ma ku samayn karaa wuxuu yidhi gabadhaada iyo ninku waxay isu yihiin sida beeraha oo kale beertada saa doonta u falan kartaa waxaa doonta beertada ku abuuri kartaa xitiraan laakiin xitiraan madaantay marka gabdho waa fahmaysa sheekada waa ila fahmaysa wallahi fatin waa ila fahmaysaa si fiican maasha allah sugaan akhriya walaal wuxuu isoo qortay qofku waa anigu waan ixtiraamaa kolley noo wallaahi naag inoo hadalo uma ogolaadeen iska day inay yaalo naag kale la ciyaaro wallaahi mid iga masayr badan baa timi abbaayo saciido kacad waxay tiri inuu naag kale inuu la ciyaaro dayo xataa saa inuu u eego uma ogolaadeen bay tiri saa uma ekenaadeen bay tiri ka waran maya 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 naheede nimanka waxbaan idin sheegaya sir baan idin sheegaya ninkiina kilkilada ma aragtay kilkilada waxaa la dhaho halkaa haddaa saa u geliso wuu caburaya markuu caburo dibadda markuu u baxo naqas helo wuu u kala dhacaya fahante naqas baa la siiyaa saasaa loo yaro furaha kilinkilada lama geliyo ninka taas waxay ka dhigan tahay haddaad tiraahdo gabadh kale ha eegin waryaa maxaad u eegta war maxaad ka eegaysay dabadaad eegaysay naaskeedaad eegaysay inkeera la kugu rid dudududu haddaad maanta dhan tiraahdo fit up intuu kaa noqdo ayuu kaa tegayaa maanta dambe waayo wuu caburayaa walaalo caburaad qofka bili aadan waaye lama caburayo qofka waxaa la siiyaa exactly freedom iyo xor baa la siiyaa qofka ma fahantay xor baa la siiyaa meelahaga soo warwareegaa la dhahaa waxaa doonto soo sameeyaa la dhahaa laakiin hududu hadhadhada iska ilaali waayo hududu hadhadhada waa ogtiin hududu hadhadhada waxay tahay ma fahantay naa kale la cayaardaayo la sheekayso naa abateed ba ma helaye qofku inuu abateed soo helo oo soo gaajoodo waaye haddii maanta dhan aad abateed baadaadan cunay maadaaba guriga ka cunteynaayo ma fahantay marka aniga hududhu hadhadhada ma ogolay laakiin qofka freedom baa la siiyaa waxaan idiin soo qabanayaa tusaale anigu hadda markan banaanka aado xalfadaha markan aadno anigu odagayga isma naqaano laba qof ajaanibaad ma kala moodaa believe me or not aniga laba qof ajaanibad kala moodaa halkaasuu ka cayaaraa halkaasuu ka sheekeeyaa gabdhahuu la sheekaystaa wiilashuu la sheekaystaa ana kadaalig sidoo kalean sameeya dadkan la sheekaystaa ma rabi inaan isku dheganaano sida xanjada ma fahantay sida xanjada qofka inaad iyo koolada inaad isku dheganaato ma fiicno qofka space baa la siiyaa space weyn baa la siiyaa firaaqaa la siiyaa marka laakiin hududu hadhadhadayo xaggani nayrageedee qolka hoose nayrage iyo waxaa waana xaaraan anshacnam kuma wanaagsana qofkana waa ku kala tegaysay
walaal la isugu wax yar igana la hada walaal yar waqtigii baa la gaaray ee qadada la gaaray sheekaa isugu keen laaban commentigan akhrinaya suub faayisa waxay tiri mu shaami hadii afar la idin ha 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 waa madax walaal kas waa madax iskalada ka had mar dhowa naga balowgaya iska dhaaf thank you walaalo thank you samatar meeshu marwa waxay tiri meeshu doonaha ka dhaco laakiin waa inuu ogaadaa inuu xaas leeyahay ilaan aniga baa weligeen astiga ku eeg exactly marwa aadan ku raacsana nimca waxay tiri waa baad iga maseer siiseene caawo amba anigu igebi amba kuwa kale u gebi maya maya sister bismillah oday cajiiba ku qab caawona xaggan caawona xaggan wow tiika wuxuu yihi waaw saaxiib qaali ah waad soo noqotay maalmahan iguma thank you tiigo cumar tiigo walaalo thank you walaalayaal waan ka xumahay waa idinla sii fadhiisan lahaa waa idinla joogi lahaa I have to go I love you guys please and please comment sameeya inanta la sheekeey inanta wuxuu sheega inanta walaasheen ahay soo dalbatay I love you guys waan jeclahay asalaamu calaykum hadal badan isugu keen laaban laakiin waxaan idinkaga tagayaa wax yar iska ilaaliya walaalayaal dadka guryihiina duminaya iska ilaaliya asalaamu calaykum.